حاسي محمود جيرين والو صبرا نولن والو صبرا حاسي شي محمود وحان كعد سنة ويلكيغ نول إي جيري إنا ويلة سو سعدسيو إي سو راديو وامد كميده مرغوين كي كده شايد لن يروش دح سنكهر لوقا دي دل كيريتريا مقا عيدوا قدر النور فارح وحي لا إلمين يساويل كيده أو سندو أي سن مغلين عود كيسا مقا عيسو ومحمد ديرو فيدو أما محمد عثمان فيدو وحاو كوم مقا عديري هاي بقل جرو دادي سوا كوي لواتن سنجر إساقا أو سجدي توم سنجر أها أيو كتغي هو يديس إساقا أو شهيجي انتو برلوغو قادي يدل كدي بديسا وحاي شاكتاي إن هالمر وصوا عيويل كيده إسلامار كانو أو شهيجي إن وحانو سنيهي بل سيه dib dambe umaysan maqal codkiisa wiila iga maqan wuxuu iga maqan yahay saddex sano hal mar uu igala soo hadlay halka marna soo liito oo waa bararay loo ila soo hadlay ka badina dhawaqaysana waa way meel u dabaysana ma aan aqaan sanadku iga tagay 18 sano jiray hadana 22 sano ayuu jira xasse sheekh maxamuud waxaan ku codsanaa madaxweyne dalka abahayni Soomaaliyeed ina wiilkaas nolol iyo geeri markii igu dhawaaqda baysana wuxuu yiri elatriyan jooga waana bar dhameystay nafaqo daran waa igu dhacday waana jirada way isoo duceey kabaad hadal ma an ka haayo wax waa arki yiraana ma haayo dadku intu meelaha ordaayo oo maxay tu mudaharaadaya anigu waa jajabnay qof uuriyaan ahaan ahay hadda dadka u tagay kuma jiro qof sariir saaranaan ahay waxaan ka codsanaa xasiishii maxamed wiilkayga nolol iyo geeri inuu maal igu soo sheego maxamed cismaan fiido walira gobolka hiiraan oo ku dhashay gaar ahaan jalaqsi oo ku dhashay aabihiis diiro fiido waasugana walira maxamed cismaan fiido waasugana waa laba magac oo aabihiis leh asigana boqol jirowna walira maxamed cismaan fiido walira dadka xamar jooga muqdisho oo la shaqeystana boqol jiro bay u yaqeenan waxa iga codsiya wiilkaas koow 20 jiro aan dhalay shan gabdhood oo igu soo xigay hurdo ma aqaan hoyaad ma aqaan waxan cunay igu maharsadaan waa mataga wiilkeega markuu iga tagay guriga uu iga tagay wuxuu yiri hooyo ii duceey karoona faarisaan waa karooni hore arada kala xirxir shaqo ma jirto saaxiibaha iyo aniga turkiyaan loo qaada saddex bilood aan la soo rafina ka badina waan imaaneyna dalkaynaan u shaqeyneyna hooyo ii duceey waanan u duceey markaan waa xanuunsan oo waa barar iirina wuxuu idhahay hooyo elatriyaan loo qaaday turki loo ma qaadin waa barar dhameystay xanuuna ila soo dirsay iyo nafaqo darro hooyo ii duceey saasoo yiri markuu kula soo hadlay iyo markuu ka tagay meeqa sano u dhaxayshay hal sano iyo bilooyin oo iga maqnaa haddana saddex sano buuro oo iga maqan yahay marka ka badina wax sheeg dad oo dadkiisa la soo hadlay laana wax hadal iyo wax waa dhimi waa nool yahay midna saacadaas ka badima aan ka helin hooyo qadra nur farax xilligi uu ka tagay wiilkeeda waxay ahayd qof caafimaad qaba oo shaqeysta balse haatan waa curyaan aan dhaqaaqi karin waxa isku biirsaday xanuunka dhiikarka iyo shil ay ku gashay mooto bajaaj qayb ka mid ah lafaheeda ayaa jajabay waana ay la socon laadahay waxa ay ka codsatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wiilkeeda haddii uu nool yahay lala soo hadalsiiyo haddii uu dhintana loo sheego in uu dhintay si ay ugu sabarto ninkii qaaday oo ahay ninkii dayactiray oo ahay waa caafimaad qaba maalinka uu iga tagay laakiin markii ka bacda xanuunahan ay la soo dirsay mooto ay jajibisay ilaahay kuma qaadanantay fikir badan ay la soo dirsay dhiikara igu dhacay gabdhii waa ay qaadi waayeen xasse sheekh maxamuud nin islaana oo madaxweyne dalka adoo wiilkayga nool ii geeri iga ma wadin laakiin nin dalka inuu difaaca u tago waa inuu nool ii geeri wiilkayga maal ku sheegan rabaa haddaw dhintane waa sabra waxaan dhiiggii asigoo igu kacsanay moorta ay kala tuurto waa jajabay gabdhahaana maxaa hayta afar gabdhood ay qaadayso ii dhigayso maran ka fakaday mari sariirtii ii dhow isaaraanba waa taqaana qof rag xayigiis muxuu ahayta meel ku mari jirta oo gabdha mutaysatay xanuunkeeda waad iska garanaysaa wiilkayga noolla dow dhintayn ilaa inuu sawar iga sii haddow nool yahana wiilkayga lay raadsho xasiishi maxamuud aan uga fadhiyaa magacayga marya cismaan waaye wiilka maqana da'diga yareed waa saddex sano ka weynahay
markiina u baxayna waa ogeynay laakiin meel loo qaada maana aqoonin markay oo la sheegayo la dhahay ciidamada la laayay iyo waxa la baabiyay la dhahay aw no soo wacay xitaa no soo wacin oo no soo falaashay waan wacnay kadib wuxuu dhahayada waxaan u sanahay ada waxaan u sanahay oo dhahay markaa way waxay tiri ada guriga joog laga waayay allah ku caafiyo hadal ugu soo gabagabeysay kadib hadalkiisu ma hayn hooyada no waxaan u santahay gabdhaha 19 kale asa ay ugu soo xigeey wiil dhano ugu soo horeey marka maxaa rabnaa madaxweynaha codsiga u dirsanayna codsiga u dirsan maxaa waa inuu nala soo xariiro oo wiilkiina hadoo nool yahay oo no soo sheego hadoo dhintan oo no soo sheego zakariya ahmed muuse tv ga shabelle muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.